هذا مركو قوة بس أنا نقانو سيدكو الله أنا حريستير ظروفي وكسوة حي أو كوبا أنا حتى كشيكو ودنكا سوماليا سو قبائل كيس اسكاة وحير كيسية ودخل كيسية يديه اسكاة أيها الكوميستياشي مالي وعلى قيبية قيب فرنسيس باهري قيب انجليس باهري قيب تريان باهري كذب توبية يا حبش الله جان هو رأي قيب بدل نسية صدح جاي انت اه انت اسوا عم بصور كروبية وحوية وباك جراوكا سيد محمد عبد الله حسن وحوكنا شيء ميلا يا هذا صاحب الضيقة وابوه وذوله وهذا مال لابد يكون يستحيل تبقى كمان واحد تجيب مال ولا قليه كعان كأي واحد مستعمل الكودة ولا وش يجي هكا أو نشى أقل كود كبدنا وتجنا ماشي أو دير كم أكو كرمنا أو جيلا تبعي هاتو كذا نتجمع حوالا كرم ماي على أي حال حال وش يجي كل يسدين بقول يكنتن يلحدي dadka qaar waxa ay raadaan 1800 lixdan iyo shantii labada lambar bay soo idaareeyaan laakiin anigu waxaan dajaxaya 1800 iyo lixdan konton iyo lixdi markii uu dhintayna wuxuu jiray madda weyn 4 iyo 6 sano kale halkan gisirku waxa soo weydiin la sidaa ku bilowday لو نعلو أيات التمرك أو إسبيرسري ولا تكون ولا تبنا أو حرفها مركا حتى أي على المكان لو سنعيكم مغناية مر صدح علي هذا مر لا علي هذا مر أفر علي هذا هركا هو كسر خات إجازة واحدة هذا أو دريقول كلا قاتو أو سالحيلا شيخ سالحيلا ما أحد هو هذا الدكان غير مركا شو يقول بريسوامان كفافي وسوء قابل انتو فوق الحي بعد ريع يعني تزدي مركو سوء نقضي دور اعتماد بعد عيبا من روح هوي ذكرت بربرا مركو سيبين انجليس هو حكو سوء ربي عشور نتك سوء قلي يا عرب وحالا يجي عشور بحر عشور سوى حالا يقال سيبين دي يجي عصتها يا وحا سوء ما دي مضى عشور واحد كتب عيال مضى هيدا سجل هم وتي واحد هي عشون تبح روح يجيب لي نك في الجواك يا أبو كي يوشك والله رجل أو قاس بعد كتير أنا من بعد ما كان بالبركة شو ده كيس عشون ويا بحسي أنا بوار ولدتي إنجليزي إذا هذا اللي بقوله هذا كبير وده بركي بقول يصير هو محل هذا عين قاس أيه هاي لعنة لعنة ناس يا هاي هو الله في السنة بركة ويالي من سواق لي بس هاي تزيد من تجيب من هاش دوينا بري بوكي شارتين بري يالا أنا بري هواتي يقول كاس هل قول بوها وكو قول سري ولي مو قال إنه قال لي هل بي معها وابن براع دوين وكو قول سري بحا وقول شيء المهم قول لي ولي يقول شو الله ونمتني إلا ونمتني ما هي أيها وقول شيء هالكا قول كي لفتي سيبانتك يا أولي وابي دي واحد عمري أنا كده كنا بعد ما تحفوه عيال في وكسر بحيل لي هذا قيم مولد وكنا قندورا أيوة أكل ما يأكل كاس من بوي ولا وحيد يا تاعي ولا يا وحد يا تاعي من سوى غير فادر فادر و وبالغ وملعا جون بالي هذا أبا عبد الله ما بحوك عن تسارع لقالوا كافرين على أهل دعوه كلام بالبركه قمصه تي واحد اهي مسافه في مركه وتري ولا هو حكى شيء
تذاكره واحد ايام سياره كان عبد بدي اذكر لك شرائي فسكر قال له يقول وحرام قاد كنا وحبوا كشر ليس نوع حرام لما كان بالبلد وقال ما يفهمين وحكي خشخشة انجليزي يا جراس يا مسحرين دوري يدق يا صعلا دكان مدري بافران وحوا بافران وركا ولا كل قادرين انا وحكي شعر ليش كذا قلنا وهذا ورواقه وطار وشعري هذا وارو قوم صدي ايدنا وارو قوم صدي واحد ايدي ولا كان واحد ابو احد الغير ولا اقوم بالصور غير وكانك مركا وانا تعويذي والله يا ريت او شباب حفيظ كانوا غيرك ما كنت بقول له ورجع الشيخ ابراهيم وساء هذا لما كان لي هذا مكاهيل هيا قوي يا ريت والدكان كلها هذه اللي عصرها مركا اسمي الولاد واخو جرام وين ليه ولا دل يدي يا ابو هكا اسكو على الكوب واحد سمى يسوح لي هذا المناظره مناظره واحد وي سبيشاليستي واحد سؤال يتجاوب حاجة قبطة حوا عدلت أصلا حاجة قبطة أقول أنا كقطة مركز على سوء رجع يا مركز على قرط نصيحة يا كيد صح مناظرة لي على عرب يا جوا ما كان وأقول وضوء ولا دوا حنا كيف هو وين أو كم من هالشيخ مرة أو كم من هالشيخ عبد الله عبوسي أو سيم شيخ يسيئها أو يعني محب محب وخبرت مركز على إنتو بدي سؤال شوي ماشي مال السويري سؤالنا السويري عامل وافد لا علم كان وافد لا وحال يبي شعب الله عبد الله أو محمد أو سيد كشيعي سواء هو محمد أو واحد هاي وادي هاي اللي هذا أنا في علم الآن يعني معنا اللي جاي زاري واحد والله واحد والله يعني الله مجاله أتشوكته ولا رجل واي حال واحد ما ذا مركز يعني حكومة الله واحد وين وحال واحد وهذي محل محل الله على رجل يبي على ما هو أولياء ولا في واحد هو المركز واحد بوصل إذا أنا سو سياسي واحد ما أردت يعني بوصل بحس تنازل كحدي ولا وقرب أنت أصلاً على يا رجيا ما هو مركب السكوت ده رأي اللي كل كائن أما كل اللي إنه حركة عن دراويش اللي على أساسه كده بخير منو ده هم كي روسوا أي كتر كان بيجي بعد ولا تري حرب أديان كل بس أورطي هروفان دي أديان كل مين اللي على قولي وين وهو اللي سمر السكوت ما ده وسبب مركب فكر يعني نبى وين ما نكنت من الإنجليز كخسوا فكان الدعاء حس لي هذا وقري وطه أي أويل ما عنده قري قال عن كذب وكذب وقري وقولي أو هلا مركا وكل يسجام وكل يسدد بقول سجاش كي يسجام كي أنت أصلا الدفاع هي كنت إنجليز كأيوه سيد ورغم بعد الإنجليز وهم ترى قري يسوع علي بن قري كوما على بن قري على هذا ما هي نبلي هل كاسك عرادة هل كاسك كبل عبد السيف عن قبل الله سببت وحوي نسخ وقال إنه هو ما يستعمل أنت سوى يعني وحوي وبلومي وحدنا تقال كي لمن كي حتى ها ويا الجور العيد أنت الجور يجي ودراويش مقطع وهاي أعياد حتي ماشة جوتين و أكبر ناس علماء علماءها كو على واحد على حواه وكره تيجي وكره فريدي من اللي قلت لي ده مركز مركز وحواها مركز مركز مبعثه ده وهو في دوجان وحام ضحكها من اللي قلت لي جراد علي جراد محمود جراد علي جراد محمود مركو على كده كان شعبي يدي سيسلو لو بصوا روي يسون قتلوا هذا يسون حكم كل لونه تجيء ماش سير رأي معنا هذا لقيهم بعد جلي وحبيبي من كان يسون كاق هذا ماش را ولا كان أبتيج لونه سو ماش را كان يقولي أنت ويا ربي ويا مالك أنت الواحد يا جو محمد
waxay diin ku saabsan diin waxay ku saabsan iyo fatwo iyo adeerna ku rogaan waa ku daynaya adaa iskale laakiin waxay dulbaxda arrimihiisa ku saabsan anaa iskale faraxa ka qaada sa isku dirmi arrintaas yeelo ma ahayn sida dabeecadihiisa ka muuqatay gaalcani arrintii waa laga diiday warqad buu wuxuu qortay boqor cismaan oo jooga baarga wuxuu yidhi nin baa rabaa inuu naga dhaco hadeera guuraya boqortooyadaydii iyo garaadnimadaydii naga soo gaar warqadii waa la qaadin baa sayidka helay intelligencigiisa garaacada halkaasaa nagu jiri allah u naxariisa inay qalad ahayd iyo in kale oo wax kale laakiin waa taariikhdu in la sheego wey lakiin calan iyo sayidkii markaa wuxuu aaday caro ogaadeen sayid xertiisa caro ogaadeen markuu tegay dagaalkii ugu horeeyey oo qaaday wuxuu ku qaaday jigjiga oo markaa la qabsaday oo wax yar ka hor 1875kii uu qabsaday raas mcannon waxay aslaasa aabihiisa ujeedadiisu waxay ahayd inuu xoreeyo markaa hadaf inuu xoreeyo tijijiga dhaafo marka marmarsiyuu helay geen ogaadeen kuu leeyahay ayay xabashadu qaaday markaasuu yidhi geen iyo tacina luursaday waa soo dhicinaya jirjuuga sasii taagay ingiriiskii iyo xabashadii waa markaas ciidan midaysan oo dee tiro badan ay usoo direen dib baa naga soo celiyay dib buu adu wax kalaa ka dhacay haddana nimanku u tegay isaga gurdubi kana kacay gurdubi waxa la yidhaahda ayaa dhacay waa dileen in dile in la dilaaga damcay waa ka badbaaday waxaa dil oo cabaas la yidhahda oo sida dhulbaxda ah oo raggii la socday ahaa kadib shaysku wuxuu ku soo noqday hawdiya lugaad buu kusoo noqday yacno dhulbaxda dagaalkii u horreeyey wuxuu ahaa markaa ingiriiska uu la galay buu noqday waxaa la yidhahdaa dadka taariikhda qoraan waxay yidhahdeen ingiriisku isaga daandaansaday si faydku uga ujeeday marka hore ujeedadiisu xabasho ay ahayd iyo hadar inuu xoreeyo calaa ayi xaal hadar maalintaasa ugu dambaysay 1900 dagaalkii ugu horreeyey ayuu ahaa wuxuu ahaa af bakayle 1901 af bakaylaa dhacay 1902 fardintan iyo bardhigaa dhacay kadib waxaa dhacay hadaanu kulmayna cagaar weyne oo aad loogu jabay oo daraarwiishta kuma jabin ay ku jabeen ingiriiska iyo ciidanka u watay iyo gaara taabici dadkii gaalada ka socday oo ciidankii laga keenay hobyo iyo buurode iyo waxaa laysaga yimid meesha la yidhaahda barbaraha saddex ciidan ayaa lagu soo kacay saddexdaa ciidan waxay isku yihiin meesha la yidhahda cagaar weyne oo galaadi iyo dhul u dhexaysa wax dheer halkaasaa lagu gumaaday saraakiishii ingiriiska iyo hindigii iyo dadkii qalaad weynta iyo yamyamkii dadkii afrika laga soo urugeeyey waxaa ingiriisku wuxuu qoray waxay yidhaahdeen yani the best the elite of the british army ayaa halkaas la geeyey lix qof baa ka hartay wax bad qaba waxaan dhaawacay dhimasho ahayn cayaad weynaa leeda waa guushii ugu weyneyd laakiin maxaa ku xigay jabki ugu weynaa daraanu soo gaaray waa jid baaray goobta layda marka laga reebo tiday warad u dambaysa waa jid baarna waa 1904 wey markii la isku soo xooriyay marka waa hadda taariikhda hadda daraawiishta mugdala 20 sano ay socotay 20 sano wax socday aadahaga lagu soo koobi karay saacado iyo nusaacay marka waa dul maray waxaan dul maray wixii dhacay taarikh ahaan hadda markaad gabanyadiisa u fiirsatay gaaraaradiisa iyo masafooyinkiisa wixii laga qoray markaad aragto oo ingiriisku ka qoray inkastoo dee uu ingiriisku dhinaca ahaa haddana yacni mararka qaarkood run buu sheegaya yacni tabihii dagaalka ku geli jiray ingiriisku markuu yidhi 20 sano se guu gaadhay ninkoo british empire ah wuxuu yidhi laba arrimood buu nooga adkaaday waa madmulo somaliland buugga la yidhaahday ku qaada arrinta koowaad waa intelligence mar annaga waxaa nagu dhacay mayna marin habaabin soomaalidu haddaad meel u dirsato ku oran maayo waxba ma soo arag
halkaas ay joogaan ku leeyahay waana beet markaasaan ku jabnay mudinta aadno ambus naloo gala midi waa arrintaa arrinta kaleba oo aan kaga adkaan weyna waxay ahayd mudi dacaayadda iyo gabayada maxaa yeele wuxuu yidhi gaalku wuxuu daraamish ka dhaadhiciyey in gaalku uro uusan qubaysanba marka dugga yani xagga in laga barxada meydkiisa xaggay ka mari jiray meesha dabaysha kasoo dhacayso meesha aan ahay inuu nacsiiyo intaas oo dhan markaas usoo xoodiso waxaad ka soo saari kartaa shaksiyadiisa iyo kabarka markaasaad waxaad odhan kartaa eeg dadka jiiniska la yidhaahdo hal dabeecad male dabeecad kasta waxbay ka wataa haddaad jiinis maqasho qof cabqari ah oo ma'wi ah oo dadka wax dheer waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa maalan dhowr nin hal nin oo isku jirto ah dhowr nin buu ahaa laakiin halna halgame aan lagu gaarin samir eeg 20 sano inaad dagaalka ku jirto oo aad soomaali hogaamiso oo aad iyaga iska celiso gumaysigiina iska celiso 20 sanona ay kugu gaadho wax yar maa tabaha dariirta iyo suu yaqiinay ururinta qalabka dagaalka sida loo urursado dhismaha ciidamada iyo kala qaybintooda yani hababka eeg waxaad moodaa rag waxaa jiray taariikhda ku galay amaanduurinimada ciidamada romel baa ka mid aho mongabriga ingiriiska ka mid aho hadde khaalid bin waliid baa ka mid aho haddeena kuuroo yahay rag looga haray oo la yidhaahdo maaragtay amaanduuraha iyo takhtiifka bank dagaalka raggaasi shahaadooyin waaweyn iyo jaamacada kama soo bixin inta badan laakiin waxay ahaayeen awood dabiici ah iyo garasho dabiici ah ayay lahaayeen abaabulka ko taas buu ahaa hogaamiye wuxuu ahaa haybad weyn leh oo aan indhaha darawishta aragna say noo sheegeen waxa weeye indhaha nagama eegi karin yani waxaa ka soo baxaayay maaqaano bahraha la yidhaahdo extrayga waxaa lagu sameeyay shucaac maaqa indhaha looma dhaman karay odhan jiray oo haddana ruuxii ay kulmaan madaxiisa majo u rogi kara ku qancin kara waxa uu rabo ninka hogaamiyaha saasaa la rabaa inuu ku qancin karo wuxuu ahaa nin hal adag waxaasoo dhan waxaan ka ogaan doonaa gabayada aan soo qaaday qaybaha aan ka soo qaaday meel kale lagama keeno nin waxa uu rabo ay u cabyihiin dad kale ka dhaadhicin kara waxa uu rabo ciidankaaga haddaada ka dhaadhicin karin waxa uu rabo waa ma nabaabaya iyo waxaad rabto adu wuxuu ahaa aqoonyahan ku xeeldheer diinta islaamka hadday fuqhi tahay iyo hadday xadiis tahay tafsiir tahay caqiida tahay afkaamada carabeedna ku xeeldheer xagga gabayka iyo haddee suugaanta carabta oo calimigu ku geli jiray qayb gabayga soomaalidu waxay taqaanaa gabaygiisa soomaaliga laakiin gabayo dhan oo carabi ahaa jira oo isagu u tiriyey ayaa jira haddana wuxuu ahaa oday hiddaha soomaalida yaqaan soomaalida aada iyo aada u kala yaqaan oo dhulkii yaqaan oo geedihii yaqaan oo geelihii yaqaan oo xoolihii oo dhan yaqaana oo haddaan cuduradoodii yaqaan oo nin yani meesha koowaad ka geli kara waaye wuxuu ahaa abwaan fahmo badan abwaanku ma aha kale hadda la yidhaahdo abwaanka dhalintayadii ma aha wuxuu ahaa abwaan fahmo badan oo taariikhda gobolkiisa yaqaan oo qabaa'ilka kale yaqaan oo qofkii loo sheega u abtirin kara shanta soomaaliyeed meesha ay degaan meel uu tegayna oo aan ugaali hawlgii ugaal ahaynna oo soomaaliya ka mid ana berbaraa la arkaa iyo haddaan iyo jigjiga dad baa yidhaahda masar buu tegay waxba kama jiraan dibada hadday tahay ninka tegay waa maka keliya wuxuu ahaa nin dadka u waramaya dhegaysta haddana isaga aan warar ka helin
qofka loo sheegay uu ka qabo lama ogaan jiray waayahay intuu yidhaahdaa laga bixi jiray markaa meel hadduu qof u diro qof kaleo qof kaleo aan la ogeyn oo aan lala ogeyn buu diri jiray haddana labada qofba isku bishin buu u dirahayaa laakiin warkaas u soo noqonayaa ama uu isqhilaafayaa ama isku mid buu noqon doonaa waay waxaa la yidhi qofka hogaamiyaha ah ee liidarka watan waxaa loo baahan yahay hadalkiisu inuu cad yahay ujeedadiisu cad tahay ujeedadiisana uu u sheegi karo cadowgiisa ka soo horjeeda haddaad dagaal ku jirto bulucmaalic lama rabo iyo meel dhexe iyaga istaagto warqadihii uu diriiska ku qoray middood baa sayidku wuxuu ku qoray 1912 wuxuu ku qoray dhulkayga haddaada ka tegin waxaad ka helayso faa'iidahay ma jirto waxaad ka helaysaa dundubooyin qalalan geedo qodaxle dhiiran ah dhiig iyo dhidib iyo hawl wa alla baad ka tegaysa waa waraaqaysa middood ilaahay amarkii anugu maahan dee ninkii la odhan jiray Winston Churchill oo ra-iisul wasaarihii ugu caansanaa ingiriiska la yidhaahdo yaa 1944 dagaalkii markii jarmalka iyo jarmalku uu Poland weeraray iyuu baarlamaanka House of Commons-kan uu ka hadlay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa I have nothing to offer but blood, toil, tears and sweat. Churchill, May 1940. Marka waxaa idhaahdaa isku labada hadalka sayidka iyo kani waa isku mide waxaan ogaaday haddana waxa weeye Churchill wasaaradda oran jiray waagii hadda aan jirin uu leeyahay Ministry of Air Force ayuu ka shaqaynayay badberana waa tegey daraawiishtasina waa u tegey inuu ka hadlo inuu la hadlo waraaqaha daraawiishtana wuu heli jiray marka waxa weeye waxaan isin sayidka ayaa inspiration halkaasuu ka qaataa idhaahdaa hadalkan naftiisu waa hadalka wuxuu ku yaalaa shanta shirino shanta bablo ingiriiska oo warqada ah haddaad akhriso meesha saasa exactly daas u yaalaa marka waxaan isiraahdaa wadaadku ka qaatay jarjar awaarna uguma hayo dima sheegay sayidku cadowgiisa u gacan galay nimaan xafin buu ah nin garab ka galay af iyo adina weligii uma dhaafin dacaayadana waa necbaa sida madax xafidina qof kastoo madaxa u necbay waxay la gaadhay mararka qaarkood meelo kulkulul inuu meelo yacni gabayadiisa yacni inuu ku caytamo sababtoo ah isagoo ka falcelinaya reaction cay loo soo diray ama hadal soo yiri oo mararka qaarkood gabayo aan la sheegi karin laakiin isagu muxuu yidhi waa bannaan tahay inuu yidhi cadowgan la caado si kasta loo caado sababtu waxa weeye wuxuu yidhi rag haddaad colaad leedihiin ciidansa u weydo hadba waxaa ku cel bixi kartaa kuwa cawa adduuna marka wuxuu sheegaya waa hadalka wa wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo faraha isguriya deeqsinimo dhaaftay waxiisu nin la oran jiray aadan axmed dube oo saac ahaa la oran jiray sacad yuunis nimo kale yidhaah ayaa gabay ammaan ku tiriyay beri sayidka ku ammaanay wuxuu yidhi ku nahaqaa nin subax soo dilshay oo duur u yimi siiyey ama duur u yami waaaagaawo marka la yidhaah oo aanay dunta iyo la noqon diba laloogaayo deeq nin ugu faanaa ma jiro dadiya daaro culimada duusan iyo cirsiga kula dakeeyaa waa oliyu leeyahy soomaaliga dirida farenji waa ugu badnaa dab iyo baaluuda isagiina dabaq ma ku reeri door dhalaadeen marka deeqsinimana halkaasuu ka joogay nin wuxuu ahaa mararka qaarkood naxariis daran laakiin mararka qaarkood wararkaana islaam umushay oo wax u weyday cunugeedii oo loo soo sheegay intay u tegay xoolo u geeyey oo neef u qalay
markii la yidhaahdo maansada soomaalida waa hogaamiyaha maansayahanada soomaaliyeed, markii la yidhaahdo wadaniyadda soomaalidana waa aabbaha wadaniyadda soomaaliyeed. Wuxuu ahaa ninkii isu keenay intaas oo qabiil ah oo aan shaqo isku lahayn oo xor ahaan jiray, oo daraawiisha markay noqdeen wixii iloobay dhexdooda ka dhexeeyey, oo markii uu caalahayo haddii aanu ku leeyahay isaaq ama mujaarteen ama haddana qabiil kasta uu caalayo, marka uu caayayo waa joogaan raggii madaxda ahay geesihiisay fadhiyaan ka dhiidhi imaayaan daraawiish weeye iyagu qabiil ma aha. Nimankii la yidhaahdo Xaaji Suudi iyo Cabdalla Shaxri iyo madaxda ku leeyahay nimankii habar jeclo tirada aadan midoobaha inta u badnaa kulli xarunta joogeen oo raggii ka tirin jiray bay ahayd masuusidiisa, kuwo kale waa joogeen. Haddii aan la kulanyahay markaa uu mujeertay wax ka sheegayo Absar Dhoore iyo haddii aan la kulanyahay waa fadhiyaan agtiisay fadhiyaan diiri maayaan. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay daraawiish yihiin dadkan kalena ay soomaaliyihiin, soomaalidan kalena ay yihiin madran gaara taaba. Mararka qaarkood yani extreem bay gaari jireen daraawiishtu, oo ninkan inuusan u dhixin qof isaga xiga hadduu daraawiish dhibaato ku keenayo ayuu gaaray, oo xarunta lagu dilo ninuu aleerkii dilo aleerkii aabihii u dhashay. Sababtu waxa weeye wuxuu maqlay Maxamuud Gaani waa la oran jiray. Maxamuud Gaani waxa la yidhi col buu watay daraawiisha, weerar buu waxaa loo diray inuu weeraro reer keena biyo iyo hobyo iyo halkaas geel iyo xoolo soo qaaday. Fardaha uu wataana waa fardihii nugaaliga ahay oo ay daraawiish ku faani jirteen reer nugaaleedku ay ku faani jireen. Ninkii waa laga daba yimid oo nimankii geel lahaa abuursadeen bay ka daba yimaadeen oo geelii ka dhacsadeen, isagoo halka marin sida Maxamuud Gaani wuu ku noqday tareex. Markii qofku xarunta yimaado oo safar ka yimaado, meesha ugu horeysa inuu taga ay tahay waa sayidka, maaha dadka kale inuu u warramo maahay. Sayidkii baa loo geeyey, wuxuu yidhi Maxamuud Gaaniyo ka warran codkii, codkii wuxuu yidhi waa guuleysanay markii hore, geel baan soo qaaday, waa laga daba yimid geeli, waa nalaka qaaa, waa nalaka reebta. Wuxuu yidhi Maxamuud Gaaniyo fardihii nugaaleed waa wadateen oo aan ogaayo la yaqiinay fardaha geela ka dhacsaday maxay ahaayeen. Wuxuu yidhi sayidii waxay ahaayeen fardihii iyo fardaha ximanood. Ximan waa dhulkan hadda cagaada iyo dhulkan hadda dhexdaas weeye meeshaa dadku ku yaqaana ximan baalkii waxay yidhaahdaan xubin iyo xeb, xubin maayo waa ximan, ximan yadeed baa la oran jiray. Sayidku arrintii buu ka xumaaday, laakiin wax falcelisa oo ma sheegin. Orod iga tag buu yidhi Maxamuud Gaani, way wuxuu yidhi Allah maxaan ku arkay adoo gaano oo ilmaan. Maxamuud Gaani waa iska tegey Absar Dhoore oo uu adeer u yahay magacana isagu u bixiyey ayaa sheekadii maqlay. Markaa waxa joogay Soomaa Absar qoli buu soo qaatay Maxamuud Gaani iyo qolkii ku jira kulligiisii aqalkiisii ayuu ugu soo ayuu yimid oo wuxuu yidhi adeer soo bax. Wuu gartay markii waxa uu socdo inuu khaarijiyo, wuxuu yidhi adaadan ikhwadaay Absar soo gal. Wuu soo galay afka buu geliyey hal xabo meeshii buu ku ahaaday. Waxaan ka soo wadaa waxa weeye yacni aaminaadda la aaminay inta leegta hogaamiyaha waa inuu dadka saa u kasbaa. Haddii kale hogaamiyaha mana maaha fiican. Waxaan ku soo gabayaa waxa weeye intaanan u gelin tusaalayaasha gabayada ah, haddaad igu daasheyna ii sheega. Waxa weeye maansada sayidka waa la daba qabtay,
markii da markii la dhisay taalada loo dhisay xamar oo diiwaanku la soo baxay iyo haddana marka la gabagii waxa ku noqday gabajare waxa tidi cali cilmi afyare sayidkii guhaaniya wuxuu gamasee tuuraayay gabadhiciya waa beri wuxuu gulufta xaabaayay nimankii guduudnaa wuxuu weerar gelinaayay jeneraalku gaardiyahay iyo gucumo aal yeeshay gerinii la joogaba wuxuu kaga golfaynayay inkastoo god loo qoday isagoon gaari inkastoo god loo qoday isagoon calanka soo gaari soo bacatay geeraadka iyo gabayadiisii galab baan idin celinahayaa saad u garateen iyo qoladii kacaanku markaa yuyaan u jeedinahayaa maadna waxa weeye markaa intaasaan ku soo koobayaa.